anigu waxaan joogay markaas xuduudaha Buuhoodle ilaa iyo Beledhiig ilaa iyo Qorlugud 79kii maraan taariikhda aan u filayo ayaan dagaal la galnay anagoo guutada 8aad ah ururka gamaadiid 11aad Axmed Teerso kale Allah u naxariisto waan hubaa Ilaahay agtiisa joogaa saraakiishii bartaasi buundada ku dhintay oo asaga xabad ugu horeysay ayuu ka mid ahaa wadaniyada iyo moraalka siduu ahaa ciidanka xabad soo dhacsan laga baqay oo iyadoo qofka uusan maskaxdiisa doorsanayn uusan waxba cabin laakiin niyadiisu sarreysay inuu jabiyo cadowgaas markaa sidaasaan lagu jiiray lagu qabsaday gudi waxaa gacanta igu hayay 7 nin oo cadaan ah iyo 1 nin oo madow ah korneel ah oo isbitaalka Harar ninka haysta ah ilaa ay xad ay koronto gaarto xad ay cidiyaas iga saaraan waxaan ku jirnay xabsiga Harar oo xabsiyada kamid ah xabsiyada ugu adkaa ee Harar ama Itoobiya dhan marka la yiraahdo xabsiga nabadda mooyaane oo muddo 7 sano ama 6 sano ku jirnay ciidanka tiradoodu waxaan malaynaa ilaa 300 iyo dheeraad inay hadda inkastoo fixedkii aan haynin ciidankaasi rag kaliya ma ahayn gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo halgamaa ah oo aan ragga ka qiimo dhicin meel kastoo joogta haday nooshahay ayada iyo ubadkeeda iyo dadka la joogta waa salaamaya waxaan ku jirnay silac iyo rafaad haday tahay daawo ma aragno haday tahay dhakhtar ma aragno haday tahay dhar ma helno haday tahay maxalada cunto wanaagsan ma helno torturka iyo dilkan waa joogta ilaa ay waxaan garanayaa boodahayga dhabtaydu ay ku dhinteen ilaa ay 5-6 sidii loo diliyey maskaxdii ku dhufta waxaa iigu daran waxaa iigu darnaa nin Axmed la yiraahdo nin cabdiweyne la yiraahdo saan u malaynayo labadaba nina dhabteedu ku go'ay asoo hadda rafaad dil qabay maskaxdana qafiifay sakaraadkii baa soo fuulay dhabteedu ayuu ku go'ay wuxuu leeyahay annagu waxaan leenahay war ashahaadadii baan u qabanaynaa isagana wuxuu leeyahay calankayga duuro haddaan soo dhaqno ilaahay ku dhint hees wuxuu ku heesayaa wadani ahaa calankayga nuuro haddaanan soo noqon ilaah ku dhawtay haddii aanan soo noqon calankayga nuuro allahayow ku nabadgeli